مدحوين كحيين كالسومالان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي وليا الحملة كالدوان اياكور ميري مشروع بيا بلارين تيحن بويني ديغان كالاسكيل مشروع عنوين مداك السعودية ديغان كاسي ماركي وفتي قاسي هالكاسي قارن وحي قودة قلين كورمير كقود اي قوبتاني يدو هالكاسي كسوغناين مامل كاي حملة كالدوان ديغان كاسي intu socday kormeerka goobtani waxa laga jeediyay dal kala duwan warintina waxa halkaas ka hadlay maamulka degmada Laaskeel waxaana tilmaameen mashruucan iyo faa'iidadiisa dadka wuxuu loo faa'iideyn doonaa inay reer miyigeena biyo ka cabaan beer ku sameystaan dhulku ku qaboobo dadkii kaliya ay jiray shiisha ay dub u dagaan hadal badan meesha umaynno mana waxaynu nimeeyeen arintan ka hadlo hadal badan idin oran maayo kambergana wuxuu loo balan qaaday inuu laba MCS la noo dhisi doono insha Allah bismillaah kariim oo halkan iyo nooga dhisi doono meel ay raabaasi waa kambanigan waxaan leenahay dadka meesha degan hablaabana siinana waxaan ugu tagay inaan habla siinaba ugu talagalay sidoo kale iyaguna waxa halkaas ka hadlay wasiirada iyo xubnaha kala duwana ee goobtaasi tagay waxaana yiraahdeen kulli farxad weyn bay kulligay noo tahay in maanta halkan joogno iyadoo markii hore madaxweynuhu dhagax dhigayna aynu joognay waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kan dhaamka ay nooga dhigo mid dadka iyo dalka anfaca مستقبل كهرجيسة وحطرة وحان أمها نقنا عيد كستو قاعد في كيستي سأل الله سعوت ماذا حين كحجين هل كان وحان كان ماذا حين فهمتي وحان شرط هل كان جدي ده كان كله هاي أور فهمتي سورة جلسي إنه مشروع عن هرجلا أو صيف عن هرجلا حبا كم بده ونن لاسكيل معناتا بي بي وش على جوك عسنا بريجاهري لكن جدي يد ده كان كاس لك عشان إنه هل كان تتكلوش يا جو لواي جليه لوش يا جو إنه فائدة ولا يبي مشروع عنه runtii shirkada macnaheey konseeriyadu kaliya dhismayso inay dhisto kaliya maaha deegaanadana waxay ugu tala gashay mashaariic ay ku horumarinayso MCHA ku jira mashaar waxay la farabadan ayaduna deegaanka qabanaysa runtii way jiraan aniga mashruuca karo maanta ka hor ma qaloon buu ahaa maanta ugu horeysa waxaase halkan aan ka ku arkaa maanta mashruuc qiimo weyn leh oo hanti badan ku baxayso oo wax badan ka bedeli kara mashruuc horumarineed oo wax weyn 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 ka bedeli kara haday hargeysa tahay haday ay tahay deegaanka Laaskeel iyo dadka bulshada ku dhaqan iyo guud ahaan ba u yaalan kara macluum weyn Soomaaliland u yaalan kara mashruuc qiimo weeye in lagu faraadeeyo weeye in lala shaqeeyo inta ka shaqeynaysa dhisaysa haday shirkada tahay haday maamulka tahay iyo inta xeeraba waxa weeyaan markii halkan dhagax la dhigayay dashalay baahay maantana wadu arkaysaan oo waxa ka soo ifaya mustaqbal wanaagsan oo wadankeena iyo dadkeena anfacaya haday tahay xagga waraabka anagu hadaan nahay wasaaradda biyaha kharaadka biyaha biyuhu laba inoogu qaybsamaan biyo waxa weeyaan kuwa dhulka hoostiisa ku jira waxaanu ku soo saaraa riigaga qaarna waxa weeyaan maxay ahayd in dhulka guudkiisa waxa ka mid a dee balligana imika dul joogno balliyada kale ciidda ka samaysan barkadaha ceelasha kuwaasina waxa weeyaan maxay ahayd dhulka guudkiisa kolkaa waxa weeyaan annaga hawshiyada ugu weyna waxa weeyaan ruux kasta meel kastuu joogo inuu helo biyo uu gaadhi karo oo caafimaad qaba oo uu goyn karo lano haddii biyo helu goyn kari waayo amba uu gaadhi kari waayo xijaab ka dhaxeeyo dee maaha wuxuu helay kolkaa waxa weeyaan biyo uu gaadhi karo uu goyn karo oo uu heli karo oo joogtaa in laga helo maxay ahayd in wasaaradda biyaha dhinaciisa isaguna mid ka mid ah khabiiradii mashruucan fulinayay ayaa tilmaamay mashruucan iyo hawsha adkeed uu soo galeen iyo sida ku bilaabeen isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi They said, you have to bring contractors from outside. We said, no. We told Khalifa Foundation, who we are very, very, very thankful to, we told them we can do this project with Somali people. markaan mashruuca bilaabaynay waxaan la yiri maad keentaan dad ajaaniba anaguna waanu diidnay waxaanu door bidnay inaan la shaqeeyeen dad Soomaaliya shirkada Soomaaliya qandaraasada Soomaaliya iyo waliba injineero Soomaaliya inaan la shaqeeyeen ayaan door bidnay waxay u muuqatay shaqo adag oo aan suuragal ahayn balse waxaanu dhameystirnay 15 km oo ku dhan anagoo la shaqeeyeen dad ayaa wala Soomaaliya iyo hawadana Soomaaliya waxaanu ka dhignay suuragal waxaanu qodnay in ka badan 8 barkiyo bigmatir oo wax dhagaxaad u adag
waxaa la yiri suuragal ma aha balse waynu wada sameynay waynu suurta gelinay arrinkan waynu wada qabanay inagoo iskaashanayna wadamaytiina madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warbixiyay mashruucan iyo faa'iidada uu yeelan doono guud ahaan bulshada iyo deegaankaasi isagoo ka hadlayna wuxuu yiri runtii waxa maanta farxadno ah inaan soo kormeerno ama soo gaadhno mashruuci koowaad ee noociisa ah ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliya laga fuliyo oo ah mashruuc biyo xireen runtii oo in badan ummadda reer Soomaaliya ku hamiyeysay in la qabto biyaha faraha badan leh ee badda gala taa aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii oo la dhagax dhigay dhowr bilood ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya dhagax dhigay waxaan aad ugu faraxsanahay isbeddelka ka muuqda dirba maanta halka ka muuqda isbeddelka ka muuqda halkani oo ah dhaamka oo noqon doona sawirkiisu sida markuu dhammaystirmasaa noqon doona waxaan leeyahay waxaan marka hore u mahadnaqayaa bulshada deegaanka maamulka degmada Laaskeel sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen mashruuca ama ay u ilaaliyeen maarta shirkadda ay ula shaqeeyeen waa midda loo baahan yahay dhammaantiin looga baahan yahay ummadda reer Soomaaliya shacabkiisa dhan in mashaariicda horumarinta la soo dhaweeyo sababtoo ah waxa ku jirta danteenna ku jirta horumarkeenna ku jira mashruucan oo in ku dhow 15 kilomitir ku fadhiya ayaa noqon doona mashaariicda ugu ballaaran ee biyo-qabatinka ee wax weyn ka tari doonta deegaankani Ismaan Axmed Ismaan Telefishinka Caalamiga Star magaalada Hargeysa